warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ka dhacay maanta deegaan hoostaga degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Deegaankaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Ceel Dheer. Qaraxa ayaa ahaa miino wada lagu aasay waxa uuna haleelay mooto bajaaj ay saarnayeen dad shacab ah, taasi oo maraysay deegaan lagu magacaabo Ceel Dheer oo ka tirsan gobolka Bakool. Inta la ogyahay, saddex qof ayaa geeriyootay halka laba kalena ay dhaawacmeen, iyadoona meydadka dadka dhintay iyo kuwa dhaawacana la geeyay isbitaalka magaalada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray deegaanka uu qaraxa ka dhacay, waxayna gurmad u fidiyeen dadka halkaasi ku dhaawacmay. Ma jirto weli wax waro ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo ku saabsan qaraxa maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel Dheer oo hoostaga degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay culaysi xoogan saareen dadka shacabka ah, iyagoona wadooyinka shacabka isticmaalaan ay ku aaseen miinooyin, kuwaasi oo khasaare ka soo gaaraan dadka shacabka oo ku safraya wadooyinka gobolada dalka. Deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka ayaa waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka inta badan ay la wareegeen deegaano ay Al-Shabaab hore u gacanta uga hayeen. Haba ugu badnaatay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.